برفسور أحمد إسماعيل سمتر وكاميدا مسؤولين تحزب كولمية أي مجلة عرقابها بينك حال يكون صوبندي جاي بوكسيا صديد كحزب الحاكم كولمية كاسيو مدوين كودن بيجي ببرفسور كوبندي جيس كودي قبل ضدل كسمال الآن وحنا مناسبة لوقا بتي بندي جابو جاسي وأهيد مسيهر سرع لسوق من جابي كسوقيب جلي أقوليها ككلدون مجلة متحدة قبل كسنك أرضي ذا كام عدا يدلني رك لا يجورين وح مناسبة داسي فاهين كبحيي قدوميها قرب كدلن يرضى حسبيك كلمية حمسة محمود حديق يو قدوميها قرب كدلن يرضى هير قران إي حسبيك كلمية عبد النجاح سياد أو عبدي يو لبا حبنك لي أغوييها كي قبل كسناك قارحان دي كمد عير قابو أو إسودان أو هالك فردية أو ديارو أمانتا إني ديجيستان برفسوركا يو بانديق بوغ حسبيك كلمية أو برفسوركو نوودو وحشرفية إن أنا أدوق قرحسن هاي إنه حسب يأكل مية وياه حسب وشقيين يا سيد الناشنال بارتس كو دبتها وشقيين ناشنال بارتس وحلوران حسب يأكل صور بحا لما بواجبات ك حسب النمو إلو بهن يهاي وحنا هذا أدوق قرحسن هاي إنه حسب يأكل مية يهاي مدة ما بكسو بحاي وبرمج سياسات ك حسب جمانتا وهرتين يا لو الله يلاقي يروح كلام هذا هذين برنامج كيني وحلو uga baxayna hawshaas oo kale masuulkii aqoonyahankii professorkii professorada oo ah laambad ka dhixifay xisbiga kulmiye waa noo sharaf inaynu professor Axmed Ismaaciil Samatar noqdo xubintii loo xushay ugu haboonayd barnaamij siyaasadda xisbiga kulmiye bandhigii lahayd bulshada oo bandhigii lahayd su'aalaha idin furan ka waydiin kartaan si kalsooni leh xisbi kasta aaminsanaada bulshada inay meesha fadhida barnaamijka waxaan ka yeebinaynaa kuwa aan xitaa meel lagu aansanin inay xisbi codsiyaan xisbiga wadani dad ka tirsan meen xaq u leeyahay inuu ku qancinay barnaamijkeena inuu ku kasbano codkooda ka wicid ku jira ameen inuu ku kalsoonahay inuu ku qancino waatan fagaaraha iyo casimada balaaran u diyaarsanay walaalayaal intaasii kadibna waxa uu professor Axmed Ismaaciil Samatar bilaabay inuu halkaas dhalinyarada iyo aqoonyahankii madashaasi ku sugnaa uu u soo bandhigo wax qabadka xisbiga kulmiye ee 5 sano ee soo socota hadii uu talada dalka ku guuleysto wadankii aan lahayn meel ay ka soo raayigu ka soo baxo wadankii aan lahayn raayiga ka soo baxa in farsamo loo rogo ma dhaqaaqi karin aan arimaha marka wada jirka wadanka lagu adkeenay way badan yihiin waxa kamida ood maqashayna u dooda bari hore aan qarxiyay anigoon kulmiyo ku jirin kulmiyana waan soo galiyay waanu isla fahamnay inteedii badnay waxa weeyi wada jirka wadanka in la adkeeyo waxyaabaha saldhiga uu noqonayo waxa kamida 18th May iyo 26 June in meel isku keeno un iyo diirkeed inay noqdaan aan imika ay yiraahaan Sami Qaybsi waa cadaalad baa laga hadlayaa waxay kama kamida in magaalada madaxda la isku miisaamo magaalada madaxda iyo degmooyinka kale iyo magaalooyinka kale la isku miisaamo dawladdu hor socoto economic growth waxa la yiraahdaa dhaqaaluhu inuu korayo haddii ABC of economics meshi aanu economic growth jir meshi dhaqaaluhu aanu kobcayn shaqo lama helayo weyn beerihi way ku jirtaa ku saabsaneed arrimihii badda iyo kalluunka soo adan way ku jirtaa dooyinkii aad iskaga hagaajin waxaan halka daalo kale waxay noqonaysaa meel santaro inta la iskugu yimaado buuraha ee quruxda badan ay dadku fuulaan oo ay fantaan dhaqaalaha lagu kordhiyo waxa kamid ah lagu hagaajiyo arrimahan cashuuraha halka way ku qoranta ta hooseeya pre university education elementary secondary intermediate iyagana sidaas lagu eegis gabagabadina waxay aqoonyahankii iyo dhalinyaradii halkaasii ku sugnaa su'aalo waydiyeen professor Axmed Ismaaciil Samatar isagoo professor kuna su'aalihii dhalinyaradaasi waydiisay uga jawaabay Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV magaalada Cirgabo